walaan saaxiibeyaal halkan waa raadiyaha iyo TV ga City waxaana guux qodobada ugu waaweyn ee caawan idinheyna waxa kamida maamulka gobolka shabeelada dhexe oo ku dhawaaqay in ay bilaabayaan howlgallo ka dhana dadka muqaadaraadka keena gudaha gobolka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi dad ayaa baro ku sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne oo maanta biidhaamin loo sameeyay agaasimaha guud ee isbitaalka Martini oo sheegay wararka laga baahiyay COVID-19 in uu yahay tartan u dhaxeeya kambaniyada soo saara talaalka Amisom oo agab gaarsiisay xarun lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir bulshada maamulka Koonfur Galbeed oo loogu baaqay inay la shaqeeyaan saraakiisha caafimaad ee deegaanadaasi taliska ciidanka xooga qaybta 22aad oo booqday xiro ay ku jiraan ciidamo tababar u socdo wasaaradda dastuurka galmudug oo kulan ka daafurtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi iyo maamulka magaalada Kismaayo oo ku dhawaaqay inay bilaabayaan dhismaha wadooyinka burbursan ee maamulkaasi Jubbaland qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku weynaa saaxiibeyaal warka habeen ee raadiyaha iyo TV ga City ku soo dhawaada isagii oo intaas ka faahfaahsan isku soo noqod wanaagsan khamiis ayaa sii hooyaneysa jumco ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 18ka bisha 3aad ee maarso sanada 2022 waxaanu ku bilaabaynaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo booqday deegaanka jasiira ee gobolka shabeelada hoose wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Fatax Qaasim iyo sidoo kale wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdullaahi Colaad Rooble ayaa si wada jir ah waxay u booqdeen ciidamo sugaya amniga deegaanka jasiira ee gobolka shabeelada hoose mas'uuliyiinta ayaa siyaabooyin kala duwan waxay ugu kormeereen xiriyaha ay degan yihiin ciidamadan sugaya isla markaana ka qayb qaadanaya ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha deegaanka jasiira Cabdi Fatax Qaasim iyo sidoo kale wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdullaahi Colaad Rooble ayaa si wada jir ah ciidamada waxay ugu ballan qaadeen inay ku garabsiinayaan sugidda amniga deegaanka maamulka gobolka shabeelada dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo adag ka qaadayaan isla markaana ay bilaabanayaan howlgallo ka dhana dad uu sheegay inay muqaadaraad soo geliyaan gudaha gobolka shabeelada dhexe Axmed Meyri Makran gudoomiyaha gobolka shabeelada dhexe oo maanta shir ku gudoomiyay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkan Shabeelle ayaa sheegay in ciidamada qaybahooda kala duwan la faray gabi ahaanba inay ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa in dadka muqaadaraadka caadeysay inay soo geliyaan gudaha gobolka shabeelada dhexe laga hortago waxa uu sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala dowlad goboleedkan Shabeelle gaar ahaan gobolka shabeelada dhexe uu faray inay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada gobolka shabeelada dhexe shirka markii uu soo gabagabeeyay kadib gudoomiyaha ayaa warbaahinta la hadlay aanta waxa isugu nimiday dhammaan maamulka gobolka ee kan degmada iyo saraakiisha qaybaha kala duwan data military iyo booliska iyo naba sugidda arrimaha ku saabsan amaanka magaalada iyo guud ahaan sida maartay amniga loo sugi lahay shirkaas oo maartay shalay iyo maanta noo socday meel wanaagsan ayuu nagu dhamaaday sidii maartay arrinkaas loo ambaqaadi lahay ama cadowga gudaha ha noqdo ama kan dibadda ha noqdo sidii maartay loo hortigi lahay in la isku baraarujiyo xaaladda maartay amni iyo xaaladda maartay ka jirto magaalada iyo hareeraheeda in maartay aan isku baraarujino dhammaan waana kala qaadanay awaamiirtii iyo maartay qaabkii howsha loo qaba lahay waxaan rajayn doonaa maalmaha soo socda in natiijadooda haddii Ilaahay yiraahdo howlgalladaas la arki doono wax badan oo ku saabsan howlgalladaas oo ka mid yihiin sida maartay waxyaabaha muqaadaraadka ku soo batay magaalada hadday noqoto maartay qamriga iyo calal baalkii la yiraahdo xashiishka oo aad iyo aad maartay bulshada ku soo batay dhibaato weynna maartay u dhaxalsiiyay bulshada dhexdeeda in maartay tilaab laga qaado in goobaha lagu gado iyo dadka Ismaacalaba in maartay dib ilaahay yiraahdo tilaab adag laga qaadi doono ciidamada sidoo kale intoo dharka carabiga inta qaato magaalada dhex wareegayo in ayagana ma sidaas oo kale inta maartay go'aan adag laga qaato lagana maartay waxna laga qabto dib ilaahay yiraahdo howlahaas ay ku saabsanaan shirka iyo cadawga banaanka oo aan maartay xaaladihiisa iyo dhaqaaqiisa sida loola socolahay iyo ammaanka magaalada looga dhigi lahay mid wanaagsan
مرکز هوش آسایی کسب سنای بلفی عنوان نامری دویلهی در مالمهان شود سعاتنا و حالا سمت دو نهول گله کسب سنای این گوان ندیل کالقات دویلهی را اسلا ورکه مامور که شبل ایان کوچو دیجرنای مقاله برد و نه حرونت قبل کیران و حاکم اتهای مقاله این که دولت قبلت کنی شبل دولت که مقاله دو حاکوس و کندت کبرکعای بیه مرکزی اوسو فتهی و بگه شبل قبل کیران این دست که دیما ایسان صلا بان دولت که مقاله برد و نه یکوس و نایین و حاکم سوگو جرآن حالا نقطه ی داد بیرلیا ما أنت وحاء أي مركزي لجارسيي بويدو بيا كده مركي قيلوران حوجان أوران كبيل أنا يكسو يرتي ذكرية عثمان عبد الله وركن إيجيا حلي ديجا أنا ذا بمرض ذلك خاركودا أي كتاجنت هاي حالة أبارد هي ديجا أنا دع قلبيت كمجال ذا بلد ويني لجسو شيء جيا إن أي كجيران حالة بيل أنا تقولون إيه ديجا أنا كنت أسن مجال ذا بلد ويني يا حارون تقبل كهيران هيا لغو سوورين ايا ان دادك ديگان كي حلياني اي كي قيل دامين ايا حالت بي لآن او هالكاسي كي جرتا دادك ديگان ديگان داسي ايا وحي اوبادن يهين بيرلي ايا حوللي كواسي وكي قرين علشي اي بيها كهري جرين سي لوغو جبابو باهي هاسي ايا وحالو سمي بي دامين وحانا لغارسي إلا ايا كنتن بويدوت او بيها او آی بهیان دست سوماریت قار کمی دادت کی لواکی شیدامی تبیه هستی ایا که ورمای هلک ایگرسیان یه حالت دست دهای تهای دیگر نداکلا آه سمو علیدات سمو هد سومر نی آنگو که دوره این مرول بباهید جست بیه این معناها آن داد که مدبوا ایله دبولی کرد لکن این آن دبول نه آن آن سو بین معنا دیفیگرین هدف که شرکت دا لو اساسی فردیشی کن و حواه حلیه دا شرکت دا این گرب استاکت برشده دا حلیه دا این بنده مرول بنا گرب استاگی نه وانسو گرب استاگ نی حالا کسانی نه گرب استاگ نواجعل نهی انشالله و حیکود دغدغه شرکت دا وجود دغدغه داد که دی آمن و گوبه هد دا عیمان و اینا گرنه لگی آب این نوردمان تا هیلا با گوبت هد انجام نمان تان لب گوبت ام بی به هنتی آنکه بلاب نی علادی یو قرآن و بر نی نوردمان تا هی نحن خود دغدغ نی داری توان کنتن بیدود و بیا اینا سی نداد کس آمن اینا مرکه اوگو مهد علی نه وسیع انتبهی این لحظه و حالی الله او دی بدال ادوبد میش ایجوعان سدا ایود دیدن و خیر کن ای سمعیان. حالا قرآن کیس وحوله و حال وحیات به حسن. حالا و خلیف کود این یال بدال کود این سی نیا. و هو خیر رازقین انت ارزاقتن علی او خیر بدن وای وحی لبی خیر کود حال و سی نیا. وعده الله بالنگادی مجب نگنای و حق و دب. مرکو حلنا روح کس ده حالی الله او دی بی. و ولال که انتی بهی این لعنت ملاب کرد اینو خود دهگو میشن انجام نسوم ولی راه دا مقاله دو بلودین کار حسن که دیگو آدم تای و حالا نه خیر الله سیو حالیز نالا و برکیو و حلوی بهی بدال کود خیرن علوا سین دو نسید الله و بلنگادی عاید کل علوا حکری من جا قبل حسنتی فله عشر امثالها حال حسن روحی لیم علی تو ملاب که دو قول الله بیا کلی گز نکن نولا دو ولگ فی عیهای سدح و علو اسکوریگ ومد السموي هاي من أسعى الإرادي هاي من أسعى كسبري هاي وإسلامك إلهي أسدقيني هاي أيا دقان نوئهد سد حد علب بيه والي قوي وأونين وارفا سنين انت أنت سوق سي أجن حسنا الله كسي إنك بضن واكرمنا زكريا عثمان عبدي راديو هاي تلفشن كسيتي مجالة جوهر هذا ما سنتي زكريا حلبانو کترسان برلمان که دولت جبلت کن جبلن یا یک وحی که قب جلن آس که الله اون حریسته حلبان کوچیری و دی گذاه معمول کاسی و حنا و کترسان یه های برلمان که دولت جبلت کاسی جبلن آس که مرحوم که وحی که قب جلی حلبانو وزیر و کترسان دولت جبلت کاسی یا قبها کل دوباره اورده برشده رئیت که معمول که جبلن آس که کدی بورمایت و حالا هدله قار کمی ده حلبانه ده دولت جبلت کاسی و تحسی ادري خویسیس که یو قرابتی او که گیری ده حلبان که و حنا ایشگان این معلمی او قدم بیو او که حنون سنه یی قدم مقاله دکس ماي و حنا ایشگان این او گیری ده حنون کووید سگالی و طبعا آداد فرق بدن و سومالیت حلگان سوغری دنیا ولال کن
xildhibaan Cabdi Xasan Shida Cabdibiish oo maanta dii rabay ku timid baan geerida naxadeynta leh baan ka tahasiyadeynaynaa ama qowkiila dhammaan xildhibaanada dowladnimada isaga kubeen ka ahaa xubnaan guddoomiyaha u ahay waxaan ugu tahasiyadeynaynaa dhammaan ummadda reer Jubbaland uu mas-uul ku ahaa iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda gaar ahaan ereykii qaraaradii iyo xaasaskii wadaaddii kaay ma waxaan leenahay sabir iyo iimaan isagana waxaan ilaahay uga baryaynaa nin aad u wanaagsan oo ilaahayna ku dhow oo ilaahay ku xidhan oo ahlu salaam ah uu ahaa aqaano ilaahay aafiya masaamixu naga yahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa uu geliyo ehelkii qaraabadii uu ku tegeen ilaahay gadaashii ugu nafirnayna dhammaanteen uu nafirnayne uu ilaahay ehelkiisa iyo awlaadiisan uu u barakeeyo insha allah intaasaan dhahaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan u weydiinaynaa xildhibaan cabdixiish inuu naxariistii jannadooda dembigiisana dhaafo ehelkii iyo ilmihii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan allah ka siiyo isagana waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u baryaynaa inuu geliyo jannatul firdows alaclaa dembigiisana ilaahay dhaafo dadka muslimiintana waxaan u weydiisanaynaa inay iska cafiyaan qofku markuu xaaladaas gaado wuxuu u baahan yahay in la cafiyo iyo in loo duceeyo wixii uun wax kala dhexeeyey oo nin mas-uulu ahaaye waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan samir iyo iimaanna ehelkiisa allaha ka siiyo xildhibaan cabdixiish wuxuu ahaa nin aqoonyahana oo in badan macalin soo ahaa dad badan soo baray marka alle subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa qabrigiisa inuu u waasiciyo jannatu firdowsana ilaahay geliyo mas-uuliyiinta ka qayb galay aaska xildhibaankaasi ayay kuwaasi ahaayeen agaasimaha guud ee cusbitaalka Martini waxa uu sheegay in wararka laga baahiyey xanuunka covid 19 gaar ahaan tallaalkiisa uu yahay mid been abuura islamarkaana uu yahay tartan u dhexeeya kambaniyada soo saara tallaalka baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeeyey la saddex marayay in xaaladda tallaalka cudurka covid 19 uusan ahayn mid wanaagsan maxamuud cali cumar daacad ayaa warbixinta soo koobaya xilli dalka uu soo gaadhay tallaalka cudurka safmarka ay coronavirus ayaa waxaa qaadanaya mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya qaybahooda kala duwan agaasimaha guud ee cusbitaalka Martinle oo qayb ka ahaa dadka qaatay tallaalkan cudurka koronaha ayaa sheegay in wararka la faafinayo tallaalka cudurka uu yahay mid aan waxba ka jirin uuna sheegay taasna ay tahay tartan u dhexeeya kambiilada tallaalka soo saara maanta qaatay tallaalka coronavirus dooskiisi koowaad AstraZeneca waxaana qaadan doona insha allahu tacaala shaqaalaha caafimaadka oo safka hore kaga jira xanuunka coronavirus waxaan runtii rabaa inaan aada ugu mahad celiyo tallaalka wax ciyaar ciyaare maaha juhdi badanaa la geliyey waxaa si laga shaqaynayay saddex bilood ka badan si soomaaliya loo keeni lahaa haba yaraatee runtii wax ka jira malaha dacaayadaha tallaalka laga faafinayo ma cilmiyeysna waxaan jecelahay inaan bulshada la wadaago tallaalka waddanka la keeno waa tallaal loogu talagalay in xanuunkan koronaha oo dad badan naga laayay oo dad badan inaga dilay oo safmar ah oo dadkii aan dadka ugu jecleen dilay in la keeno marka qof inadan uguma jirto in uu u keeno bulshadiisa tallaal laga shakisan yahay runtii tallaalku waxaa garwadeen ka ah guddi qaran oo caad caafimaadka iyo cudurrada faafa ugu takhasusay sidoo kale guddi caalami ah oo badqabka tallaalka faa'iidadiisii immunitygiisa horumaray waxaan ka xumahay inay soomaaliya soo dhex gaarto mushaakil buuq ah oo siyaasadaysan oo ka dhexdhexeeya kambaniyaasha tallaalka soo saaro oo maalmihii soomaaliya tallaalkan uu soo gaarayay culays badan ama dacaayada la xiriira arrimaha clotingka ah laga faafinayo AstraZeneca ah oo nooca hadda soomaaliya deeqda ay ku heshay ah shaqaalaha caafimaadka ee safka kaga jira hore ee Martini jooga kulli way istalaalayaan waxaa iga horreeyay tiimka tallaalka ka shaqeeya ee hadda dadka tallaalka siinaya oo istalaalay oo aan runtii kulligood u mahad celinayo 24 saac shaqadan u soo jeeda oo ah tiim runtii aada u xulan tababaran halgamayaal ah sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Martini kalkaaliyaasha dhakhaatiirta shaqaalaha nadaafadda waardiyaasha kulli waxay qaadan doonaan tallaalkan si ay naftooda u badbaadiyaan
حالته ذلك كورونها يا حليقا وحي مريسا ميل آدوحن وحان وزارة عافمات حكومة صوماليا واربحين عيسو سارتي لغو الشيقو إن مالن بمالن تقدم بيسا ذاتك لغهليا قدر كصف مركا كورونها يسي كرديسا سيداس دارتيتنا وزارة دا أي بلشو صومالي تقو باغذي إني يخاطم طلاقاني محمود داعد راضيا تلفشن كسيتي جوهر هذا وما سنتي داعد qaar kamid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka oo ah dowlad goboleedkaasi ahna xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay shacabka deegaanadaasi ka codsadeen in ay markaas qaataan lana shaqeeyaan arrimaha ay soo toobanayaan laamaha caafimaad gaar ahaan Saraakiisha waxa ay sheegeen in muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ay muhiim u tahay inay qaataan talaalka la sheegay in dalka la soo gaarsiiyay dhabaan la gaarsiin doono magaalooyinka maamul goboleedada waxa siyaabooyin kala duwan isu soo taraya wacyigelinta iyo sidoo kale ka hortaga cudurkan oo loo dirayo dhamaan bulshada qaybaheeda kala duwan sagal xasan maxamed ayaa warbixinta soo koobaysa qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa bulshada deegaanadaasi ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha caafimaad gaar ahaan Saraakiisha ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka oo ay ugu horeeyso xaaladda coronavirus. Qaar ka mid ah odayaashaasi dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka ay ogaadaan in xanuunka COVID-19 uu noqday mid xaaladdiisa ay ka sii darayso loona baahan yahay inay ka digtoonaadaan lana shaqeeyaan Saraakiisha caafimaadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. dadkeenna may ka gubaabiyaan inay quraan la akhriyo quraan akhriiska la bilaabo ulumada hore aan bilaawti odayaalkeen dhaqankeenna bilaabeen quraankaasi in sheegana shacabweynaha isigna lan walbaba inay gurashay yaasimo ka akhriyo marooyin ka akhriyo inay masiibadan ilaahay noo badbaadiyo walaan duulanka aadan gordaan meel ha koo ka duulan meel ha koo galeen gordaan waran i gaashan aadan isku qaadaas isku kureebaasan lahayn ilaahay magantiis in la ku galo diinta la akhriisado shaleed ee la ku kubadbaado iyo inay sida nadaafada leenka dadaalaa leenka dadaal la ku kubadbaado intaas baa si faraan hadii uu noqdo halkeen dhaqanka ee diidan ma hasintiin se umuddo wiilka ka buraarsan waana ma hadiray xaqiiqdii wadankani COVID-19 kii ah galay laazim may waan hamayno og waan xaqiiqdana haye wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta warkaha laakiin una siin hadda malayaan ni laata waan arag waayeen saansaanje aad iyo aad iyo umadamay waan hayaan in hayaamo hayta umad markuu may fadaan ahayn madariyalo walaalayaal dhiglatiina wal dhigasaana wal qaadanana dhakhaatiirta walaana faraayeen ulmaadana faraas hal qaado hal hoggaansamay awaamirta hal qaado sahalan qaadaday waabun wata ayaa uudun waayaw ilaahay subhanahu wa ta'ala dhig diwaanaysan waan nadeesad wata ayaa uudun waayaw markuu may la fadaan insha Allah bidina in la dadaala umuduumay waa aha shal fogaashada shal dheerada uu ka yoodna faraha dhaqaatiirta nin sheegay oo maadan nin sheegaysa hal shal dheerada hata hal shal tikudo leerna hal gaado waayo dhaqtarka hoob walbakiin adeeyo si dhabaato ku waasba sheegantii ama maamulka la qaado ulmaadan tiido la qaado waa muhiim waana sax waana may waamay lan baahanya in degnoolnaado wala dheego wana la ku qaado insha Allah ma yaraana hadar daarmaane akhwaani jiridan ilaahay sheene waldabaal adaraar uu meelay ka kaado doonta hal dedaalay wasaaradda warfaafinta qayliyo hayta ulmaada islaamka qayliyo hayta dalka sare roogda gobolada dhaqaatiirta qayliyo hayaan dadka siyaasiinta hadal ahaayeen hal shal dheeraday leeyleen oo madaxda umado ah haday in la gaadado warku isugu eeliin dhaga nuglaado bani aadanka hadii walba in isku weelna in shal dambeeyna walla arheb leen waalna wal dhaga moomla halan hoggaansamay dadka madaxda diinta madaxda ka ah dhaqanka madaxda ka ah siyaasada madaxda ka ah dhaqtarnimada isnaada madaxda ka ah umada in la raadoojiyo leen hoggaansamaya aad muhiim ah lan walba wala gorada umadana dad ee hoggaanka lay wal kasto oo kooy in is umada geysiyo ku wargeli la faday hadii dadka madaxda hayna doohan walna leen ku weelna maalintina 100 dhimato 300 dhimato 400 dhimato oo taxadir darrana leen dhamada bilaash iyo waa laata inkasto naf ilaahay shaani in heraan way balena ilaahay walaan umad hal shaar suurmooytana ay naftiya dhaqaatir iyo culimo badano muftiyaal ay waayo sheego hayana ay lamad adkaysanayaan hal erooy wali kale leenaha ilaahay hejeen hal anoore fafiru ilaahi wa ilaahay oo dhabla araga ilaahay hejeelan roore diinta hal badiyoy
qofkasta sacadii ilaahay inka tala galiya dhamada geek had walaan in sheegaha ay tiradii walkooba ma uma eh in la qaata amarkay ana ma taqaana muxuu ahaa ii sheegada dhaqaatiirta ama ulama oo diinka ama odayaasha dhaqanka sheegayaan bulshooyinka Soomaaliyeed khaasan reer Koonfur Galbeed in ay taas qaadaan rajeen lan aan walbadan ha roog walbadan uma tahan sheegayahay walbadan hal isku kor qoyi kor walbadan la dareem koorsa dad ka bajay ku dhawaajayna in isku efi walaal walay dareen ee lankii wal mar ulaasan galay isku efi ee shaabku isan sheegay diyaarka gaarkan haayeen walbadan la isku kor qoyay walbadan la qoonsadeen may qoonsadaanayoon in isku efiyaan ilaahi jeeshay in efiyaan ilaahi hawaalis nuuri umadii kubahayna sabar alla ku sii hadalka markaa dheerada inta taaka gaabsade assalaamu alaykum wa rahmatullahi covid 19 oo saameyn balaaran ku yeeshay xaaladaha dhaqaale ee dalka sida dib u dhiska xarumaha danta guud oo ay ka mid yihiin iskuulada wadooyinka xarumaha elbiyoodyada iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city jawhar saraakiisha amisom haya agab lagu ciyaarsiyo xaruurta waxay gaarsiisay gabdho agooma ah oo ku jira xarun ku taala degmada boondheere ee gobolka banaadir warbixintan waxaa soo koobayay maxamed cali umar daacad saraakiisha ciidamada talyaaniga ayaa agab ay ku ciyaaraan xaruurta ku jirta xarunta lagu xanaaneeyo degmada boondheere gaarsiiyay agabkani madaxa ciidamada talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyay agabkan kala duwan ee ay geeyeen xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Seenab Yuusuf Weheliye, gudoomiyaha degmada Boondheere iyo gudoomiyaha xarunta agoonta degmada ayaa dhankooda ka warbixiyay agabkan kala duwan ee ay geeyeen saraakiisha ciidankani. Mana aha markii ugu horeysay iyo markii labaad mar walba weyna garab taagnaayeen inay xarunta agoonta yimaadaan iyo inay dhowr jeer aan xataa annaga ugu tagno bartooda. Waxaan uga mahadcelinaa ciidamada talyaaniga ee simag iyo dowladoodaba dowladda talyaaniga deeqaha iyo ka warqabka ay mar walba nala garab taagan yihiin haddaan nahay dowladda Soomaaliya ama degmada Boondheere gaar ahaan. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 72aad ee ciidanka xoogga ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa magaalooyinka kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaa maanta booqday xeerada Harqabowga oo ka tirsan xerooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa warbixintan soo koobaya Zakariya Cusmaan Cabdi. Dugsiga tababarka Harqabowga ee Gurweel waxay dhawaan ka soo bixi doonaan dafcadii koowaad ee ku qadata carbiska military kadib burburkii dowladii dhexe. Taliyaha qaybta 12aad jeneraal Maxamed Adaw Cali oo ciidamada booqasho maalmo qadatay ku gaaray ayaa xusay in ciidamada uu soo idlaaday tababarkii u socday, isla markaana loo diyaarinayo in la qalabeeyo si ay u howlgalaan. Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waqti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay Dhibowgi. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo. Laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadko idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan in la ilaaliyo. Waxa keeni kara dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala taga iyo dhibka arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabaddan maanta dugsiga Harqabowga. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa insha allahu bidnillaahi kariim inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah hadduu ilaahay idma uga dhaqaaqno si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Yoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa ceelbuur hadduu ilaahay idma. Zakariya Cusmaan Cabdi,
ورباهنتا سيتي جوهر وزارد دستور که دولت جبلات کاسی گل مدوق آیا کلان مدو سد حمالی نسخه آنها یا وحیک دافرتی مقاله داد و سمرب عاصمت دولت جبلات کاسی گل مدوق وزارد وحی شکته این کلان کن ویهای کلان وضتشی اهل لگانه تشن آیا لمسیر که قبی قرار که لباد دستور که کمیلگر که دل که حلگان او کرد غمیو حب نیه که قبیل و حاکمی ده حب نکمی ده گرسور که معمول کاسی جل مدوق علم او دین یا قبیه کل دوبن اورده بولشده رایت که مسئولین کل دوبن او کلان که که الله یا وحی شیعان این لوب هنیه این شعب که صوروریان رئیجو دکو ادن سید وح لوج بدیل کره رمایسر که قبیه قرار کل بعد دستور کمیلگر که دل که ادکسن یو بلوج قبیه قرار کسید حد سیدت که بولشده او شرعیه او آمینان وحال ربط طلب حنتینا این اتصال و حل ایراتان دستورک این که کافیرین دن دین ایو دن که وادا دغن که بلشده ایو دن نولان شه ایو این شرعی و صرعی مرکو هم هدسن تین علم و دین که ایو داد که شرعی لوگ سفی عنو برته وحن که عدسانه این ناین ایر رتاس افکار تو دا ایو دادا مهم او وحکو آلا او بلشده وحکو سو کردینای این دستورک کو کردیسان انشاءالله بالکریم کرسوار که ایرونتی علم الدین کو ولف نبرت بلشده وحنا سود ویلی نا کقیب قادش دینا دیویگیست دستور کا وحرم ناقص کلان کسید الله سعطان بو اجندیهیسو و جبن جبدا قیب طلبات و دیویگیستی سیهت وحنا رم نا کلان کا حد کد عیا مرتی مقدسو و دولدها دولد فدرال کا ایه دولد حمنا کا ای ربان این زبدیگ ساس عدا از دین تساس عدا کفر می‌دانم مقدسه اینا که قیب گلنا راه دا اینا که قادنا و حال که آن مانت کو ارک دانو قدر بدم مهم که اینا که دودی دانو فکر دین و ربع اینا کسوم مقدان طال ربع این مرتی کنتریبیشن کین یه فکر دین سی آد و مقدان این آدی آد ایام هستنتی کلان کو اما سمنار کس این تاسو کو کساب سیع عوان کیسو و حال که آن کسوم عدانا ایلا حد هدیلا ادمو کسمایو مجلد کسمایو دولت جبلات کاسی جبلان و حامالی وجود نمی‌کند عدهای دادالو لجود دنیایه این دیپ لوسو علیو دسمیاشی و دوین کقاره دحمریه سوقیا ده یا قبها کل دوون حافظه مجلد کسمایو حدبا معمول که مجلد وحی کرده باقی این دیپ ورز کس مینیان و دوین کبربرسان آو این مدت احبال دسین سجل حسن محمد دیار بحنت سوکو بی سمرکله گودومیه دگمه دکس مایو امام ملک جوبلان اوبر باین تلاش لی. آیا شهگی این دسم ایکو سمعی نیانه؟ و دو این که وابین اده مرا سوقی در مقاله دکس مایو امام ملک جوبلان. ابراهیم محمد یوسف دخ مقاله دکس مایو. آیا تلمامه این دیب ورز کو سمعی نیان؟ و دو این که گله ایو کبها حافظه مقاله دکس مایو. ای حرون تو کمیلگار کمام ملک جوبلان. آهن حرون تو قبل کجوبده هست؟ خیر الله سیو گر است دقیبا کم بده با نگله شقی نی. أنه خرج كله سمعني يقيم كم إذا حبان كلنا كان هذا وجود ما يدنا عن سادس كان نور يأجنا لقى سمعناه وحواي دق ماذا يو تذكر عصتا بابا إسك كاشنا يا حاجة يوم بلتوريو ووالقى سمعي يدنا فكر كان أننا له عصتا ده نوحي أن وشقين كره وحواي واو وشقينا مقالد أنت اللي منا وحربنا بارك أنت اللوجا إن لو ذا بيجو كودد وحنا مرد بنا إذا على كذا على ذلك حتى دد ككلا أو جلست هذا لام يجيك سهر شيء ده بس بيجي ده نقول بهجوري سهر تيسة إنه لقاه إنترلوجاس مجال نظيفة أمبار لهين وبيجي فدين بارهنا إنه نقط شغال أمريكا واسعة دد كقريب بمر بي نسأل قام إسا هذا السوق وضدنا دين أنا ولا السوق اللي حقنا ولا السوق اللي وحنود من هذا دين عن ذهب شير يهلك طريق عسنا إن إذا الله سمايو وحن رجينا إن هدي الله إنه بلا نصوص على تمان مجال هذا السوق عس مجال هذا سوق يرى أنت أجيسة إن أنت لوج على وضد لقاه أنت ولي وحرد كده دالنا اللي هذا هو بكي أنت كورس يوم واحد الله سيقبط إن شاء الله برامج که دکمه دو یه دای کسب بعدی فکر کس گرایش دو وان لقاتن قیب کمیده قیب اکنون وحنا چینی نه این لقاتن لوان و یه دنا آن کلی یه دو نیمی به هرتیس سامانی
kismaayo ayaa xilligan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka maamulada dalka gaar ahaan maamulka Jubbaland waxaana inta badan wadooyinka dhexmara ay yihiin kuwa dib u burbursan hase yeeshee maamulka degmada iyo ganacsatada degmada oo isgarabsanaya ayaa wada dib u dhiska wadooyinkaasi sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city jowhar aad u maasantahay sagal gudaana intaas ayaan jeclayn inaan ku hakiyo warkii habeen ee raadiyaha iyo TV-ga City anigoo guuxa ayaa warka soo saaray halkan idin kala socodsiinayay dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Yuusuf Abubakar Ibrahim intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga waxaan idin kaga tageynaa saaxiibayaal isma dhaafno.